يمسى وحايب أركيان بإن لو سمي قولي روي لايف كوك سو قلان آهد أيو نمركا وفرحي سمركا كان واحا وكوري دايما كحان باد نقطين تنبلا شماها آنقا قيم كيجي حيسيه لك أركا جوا وكدي دي وحنور عديق ارتابي راتي واحا كو حيشيني مجرتو لمركا بسانقا يا سوقا وانا سوحا روزا كان هكا ورور ان هذا القيقا يوبا قادان يا أنا كولي هوشا سوار دباينينا هذا بس صاحب بيلسان سكولاتا والنسوق على كوكا الشاهد ديرن ومشرب كاكا قبو نسودو موقع كمانتا إسلام مركانا سوريا يو جري مركب وح وح يا بارك وح على كورني حكا هديك كري حتى سيد حتى شو كات تجيبوا كدي من مركب بارك يو أرك يا بارك نمرك أرك يو حرق سي وو كحري لو حسمين يو دنا يو أوكي هو تبين وو إريري يا مسشر أيه كصاب حيا كدي من مركب وو بري وح على كورني ما توم بان كتوجي أنا رسكك يا عفي مسك هذا إير فلاكتي أنا مودي أنا ديون كارل سيد أيه بكوسو كحين لا عفي سبق هذا ربنا يو تبين وو مسك عفيني وح على كورني وو مركي هو تبين سلا سعي مكبا أنا كي حكتي مركب لجارة وح والله هذا ينكي توصف ها وح على كورني وح نو حريب وو مدير وو تبين وو حوشي يا توصفين وعيارتي سيدا وكل ما يكي تبين هذا يو فرحين أرن كان وح برد بسنا يبا كي مملها أنا مركب كون هينو بحنا وح على أرني أرن كاسي معقول ما ka kala tiishaaniye yuun ayaa soo raacay isla markaana tiishaan waxa uu ku oranayaa kaalay iyo kan geemku gudoonsiiyay isla markaana may ayay ku oranaysay isaguna waxa uu farxay laakiin iyadaaba ka daran oo mikinkii ayuu hayaabay niyada ka oranaysay weyn u qaadan waysa ugu dambeyna waxaaba goosanaysay geemkii inay ka soo qaadataa qalkii ayuu markaa ugu tagsay isaguna waa u yaabay maxaalkan ku keenay oo ku oranayaa iyaduna waxa koorsay kaliya xaaladeeda uun baan soo eegay mise mar qura ayaa qalkii ku soo dhex wareegaysa isaguna markaa wuxuu koornay habdhaqanada noocna si fiican ayuu aqaanay maxay raadinaysaa ugu dambeyn geemka ay koorsay bis geemkeena yara eegun baraba wax kala maraba isaguna markaa dibadda ayuu soo saaraya isla markaana raani ayaa ku oranaysa xaggaaga ayaan soo socda mise waa u naxay waxaan oranayaa aniga ku yimanaya iska jira sidoo kalena markaa ayuu waxay rabtay inay gudaha gasho isla markaana geemka ay soo qaatay isaguna waa uu qabanaya raanina ay la weeba hoos taagnin markaana way arkaysaa si khaldanna markaa waxba u fahmaysa meeshana way ka tegaysa dhanka kale lacaan ayayba labadii noqday John iyo Sax sidoo kalena markaa raani ayay u tegiyeen isla markaana iyagoo la hadlaya ayuuba John arkayaba geemkii yara waxaanu koray oo kale geemka yuun ayuuba u waday kan iyaduna waxaas oo kan aniga imaba soo wadin babis way xaraaqsa geemkiina xashiishka ay ku ridaysa labadiina markaa qalkii ayuuba ku soo laabanaya mise waxaayba arkayan in loo sameeyo qol yar oo life ku soo galan aad ayuuna markaa u farxay isla markaa kan waxa uu koray deema ka caan baad noqoteen tan bilaash ma aha aniga geemkiigi xaysiye laakiin arka John waa ka diiday waxaanu adiga horta baa yaraatay waxa ku xaysinaya ma jirto isla markaaba sang ayaa soo qabanaysa waxa uu kan ka warwarin hadalkayga ayuuba qaadanaya anaa kuulaha hawshaas waa dhameynayna kadibna markaa raani ayaa u tigiyay isla markaana camjaladii geemka ayaa uu ka codsanayay ee uu siiyay iyaduna markaa waa xanaaqsa waxaan ku oranaysaa xashiishka ayaan ku ridaalka kala baxdu ganiga si bax markaana wuxuuga ooyisa waxaan ogaansina marnaba jeclaanin waxaana rabtaa markaa inay ilowda dhanka kalena labadii ayuuba u imanaya kadibna waxay ku oranayaan diinkii yaraayaa jeclayd waa u dhintay isaguna markaa waa u naxay isla markaana aadaya u murugoonaya waa diin kadibna waa uu soo qaadayay ugu dambeyna waa u aasay waxaanu arbaxaadiga dhimatay isla markaana arrinkii waxaaba ogaansayna tiyunayd iyaduna markaa niyadda ayay u dejinaysaa waxaanu koonaysaa dhib maal diin kaleba weynu soo iibsanayna ka warwar anaaba weliba ku keenaya isla markaana waxaaba arkayba tishaan isaguna si khaldan ayuuba wax u fahmayaa kadibna markaa weli niyadda ayuu sii dhisaa ugu dambeyna marka aqalkii ayaa uu ku laabanayaa wuxuuba arkaya kii John hayo meeshii yaraydii uu diinku ku noola gebigiisaba rabo inuu dibadda ku turo markaana waa uu ku xanaaqayay waxaan odhanay guriga ma adiga la halkaad isaga qaadqaadaysa alaabta isaguna markaa hadalka waa uu dhibsanayay waxaanu kuhi diin baadshaa uga oysa abaamar ku dhintiina maad ooyine annagasa noola dhaqmisaa ka warbax waxaa laga bilaabo walaalkaaga kayarba miyiba markaana waa uu ka tegiyay isaguna markaa waxoogaa waa u murugoonaya waxaan ogaanaya inuu khalad galay kadibna waa uu ka diba tegiyay cashaduu jeclaa ayuu ka casuumaya waxaanu odhanaya war wixii dhacay waa dhaceen waan ogay inaan kugu khaldamay iska raali ahu adunba ehelkaygii maanta iga hadhay ugu dambeyna markaa walaalkii waa uu la heshiinaya isaguna markaa waa uu ku qaxaya waxaan odhanaya xayisiinta oo dhan aniga igu daalan makacaan ayaa noqday maalkii xigtayna waxa uu tegayaa meeshiisiisa uu duuduubo isla markaana kan dibadda ayuu soo baxaya mise kii koonka ahaa ayuuba arkaya markaana waa u imanaya waxaan ku raa meesha maxaa ka dhex qabanaysa isaguna waxa uu odhanaya daa'imaka anigu waxaan noqday la taliyaha dadka geemimka sameeya aad u baahan tahay inaa caddayn waatana caddayntii sidoo kalena geemkaaga waxaan maqlay 18 jir wixii ka weyneyna ciyaaraya taasina adiga caqabad kugu tahay waayo geemkaaga carruurta yaryar oo dhanba jaal isaguna markaa waxa uu ku oranayay aniga kuu soo warcelinayay waxaanu ogaanayay inuu rabay inuu habsaamiyo kadibna shaqaalihii ayuu ku xanaaqayay waxaanu odhanayay arrinka maxayd iigu sheegi weydeen iyuna markaa waxay ku oranaysaa miyaanan kulahayn suuqiinta howl yar maaha howl yaroo fudud ayaad u haysatay bal waa kaasee ka xaxaadi dambeyna markaa waxaan arkaynaa tishaan isla markaana kanoo kim lagu magacaabo ka socda shirkadii fayer ayuuba la kulmayay isla markaa mid kale ayaa arkay waxaan odhanayay waar labadiina shirkadoodba waba islaynayaana xaggaada heshiiska u tiin
tiishana markaa wax waranay war waxaan ugu madalayna saaxiib qaali ah ayaan isku nahay habeenkii markii la gaarana kaang iyo yumbo waxay marayaan halkan isla markaana waxay rabaan inay kireystaan way geemkooda ayaa ay ku shaacinayaan mise waxaaba ka hor kireystay ba nafarkii sidana markaa waxa caawinaysayna tiraan hayuuna aad ayuu xanaaqsa waxaan oranaysaa noolahan maxaan daba dhigi dhibtayd mooy wax kalaba kama shaqeeyo kadibna way ka soo dhaqaaqayaan kaangna waxa uu ku hornayaa wuxuugaa markan aniga miyaad igu yara kalsooneyn aniga ayaa inooga soo aaraya ha ayay koodhansay kadibna markaa wuxuuba la kulmayaaba ina tiraan ahayd iyaduna markaa waxay filanaysaa inuu ku xanaaqayo laakiin shaxdaba wuu bedelayay waxaanu ku hornayay hambalyo hambalyo ugu dambeyn waxaata qof aad iyo aad u wanaagsan waayo noloshii khaaska iyo shaqadii ayaad kala saartay waxaad jeceshayna waa adiga sameeyey markaa hambalyo ayaan ku leeyahay markaana waa uu ka imanayaa ugu dambeyna markaa waxau odhanay war 30 daqiiqo kadib baasha waa la shaacinayay mise baarka ayaaba halkaas u istaagay waxaan odhanay xaggaad u shaacinaysa waxaaba la yidhi baashan waxayba dhiiri gelinaysaa amaarka geemkeenna markaa sidaasi yuu halis u gelayay kadibna waxau ogaanaya inaanu marnaba kiikonga ahaa gaadhin waxaanu ku odhanay inaad hadaba maxaad u baahan tahay koonkana markaa waxau ku odhanay inaad ran wax kale uma baahnin waxaan rabaa geemkaagu inuu si qurux badan kuugu dhammaado isla markaana aad suuqa soo gasho dantaada unbaan ka taalinayaa ciilkii cadhadiiba moobilkii waa uu ku jaraya sidoo kale waxau odhanaya cid haba yaraatay xogteennu ogaan karisa ma jirto gebi ahaanba baalkii internet ayaa uu ka saaraya sidoo kalena waa uu qufilaya isla markaana furihii tiishaan ayuu u dhiibaya kadibna meesha ay geemka kusoo bandhigayeen ayaa uu diyaarinaya laakiin maxay kugu taala habeenkii internetkii ayaaba la geliyey bahalladii sidoo kalena fayras ayaaba lagu abuuray subaxii xigtayna waxaa la odhanaya eera meeshaanu ka gaadhsiinay laakiin furihiiba waa la waaya tiishaanna markaa ma jooga waxaanu odhanaya bis tiishaan weeye khiyaanooluhu waa iska soo baxayba ka kalena koonka markuu arrinka ogadaad ayuu faraxsay laakiin waxaa lagu odhanaya war adigu laftarkaagu halista waad ku jirtaa fayrasku kiisoo keliya mu saameyn adigana waa uu saameeyey saxaafadii oo dhanna adiga ayay ku sugaysaa meesha ka dhuumo kadibna markaa waa uu xanaaqaya meeshiina markaa waa uu ka dhuumanaya laakiin halkan ayuuba kaan ka farxaya waxaan odhanaya waxaan qorshe la dejiyey weeye wixiina oo dhan buu waynoo qorsanaayeen furuhuna markaa furafayga ayaa uu ahaa keliya waxaan rabnay inaan xaqiiqada ku ogaano bis dambeyna markaa ciyaartii ayayba soo shaacinaya sidoo kalena meesha saxaafiyiin badan iyo maalgashadayaal ayaaba kasoo qeyb geliya isla markaana arrinkaa wuuba ka xanaaqaya koonka mid saxaafiya ayuu soo diraya si uu fashiliyo kiina markuu sidaa su-aala weydii ayaaba qax laga horkeenaya waxaana lagu odhanaya adeer geemka waxaan ayuu noqonaya waanu xishoonaya waanu iska fadhiisanaya isla markaana yuun ayaa geemka si fiican u sharaxaysaa welibana markaa waxay odhanaysaa walaalkayga iga yar ayaa aada u jecla markuu dhintay xasuus ayuuba igaga tegaana sidaas ayaan geemka usoo galay isaga dartii ayaana geemka u bartay ugu dambeyna hadalkeedii dadkii oo dhan ayaa u saameynaya xataa raana ku dha geemkii ayayna siinaysaa waxayna ku odhanaysaa adiga iyo kaangba hambalya ayay idin leeyahay isjeclaada iyaduna markaa waa naxaysa dhanka kale kiikimaha ayaa imanaya isagoo odhanaya tiishaan waan waayey kaangna waxa uu ku odhanay war ma badow baad i haysata waxaan o dhan adiga ayaa ka dambeeyey intaad isku haysatay inaad caqli badan tahay ayaan kaa caqli badanahay iguna arrinka waa uu dafiraya laakiin kaag waxa uu ku odhanaya waa inoo maxkamadda kadibna markaa waa uu calaacalaya ugu dambeyna waxa uu ku odhanaya tiishaan mee isla markaana waxaan ogaanaynaaba show habeenkii tiishaan markuu meesha yiraalinaya inuu kiim ka hor imi isla markaana isku dayay inuu khadadka iyo waxaan farafaray tiishaanna markaa waa uu ka qabanaya laakiin maxay kugu taalaa kiim waa uu awood sheeganaya gebigiisiba qol ayaaba ku xidhayay haddana halkii ayaa ay ugu tegayeen meesha ayay kasoo furayaan kiimna waa uu raali gelinaya laakiin tiishaan aad ayuu u xanaaqsanyay kadibna laba fidhay hortu kasoo jaraya waa uu kusoo nafisayaa ugu dambeyna markaa ciyaartii caan ayay noqonaysaa bil ayaana kasoo wareegtay dhammaantoodna aad ayuu faraxsanyay waxaana la gaaray xilligii uu shirkadda ka tegay ninkii kaangahaa maadaama uu waajibkiisii gutay sidoo kalena markaa yuun ayaa uu sii macasalaameynaya kuma iloobi doono ayaa uu ku odhanaya laakiin mid kastaaba waa uu isadkeynaya oo jacaylkiisa kakale u sheegan maayo ugu dambeyna sidaas ayaa uu meesha kaga tegaya muddo markaa sanada ayaa kasoo wareegaya isla markaana iyadoo aabaheed la joogta ayayba arkaysaaba nafarkii joona halkan maxaa kasoo doontay ayay ku odhanaysaa isaguna waxa odhanaya keliya hooyaday ayaa soo booqanaya markaana lama sii hadlaysa waa ay ka tegaysaa markaa ay soo raacan kaag ayuu ku odhanaya halkan ayaan yuun ku arkay yuuna bes khalaas gaadhigaba waa uu kala wareejinaya joona waxuu ku odhanaya bal ayrwad ugu dambeyna markaa yuun ayaa ula hadlaya gaadhiga ayayna soo wada raacayaan isla markaana runta qarin maayo waxaan u sheegaya markaa inuu jecel yahay iyaduna markaa way u sheegaysaa inay jeceshahay sidoo kalena waxay ku odhansa in badan ayaan kaa fikiraya sanadkaadinba kaa fikiraya isaguna markaa waxa odhanaya ugu dambeyn wax fikir la yidhaa ma jirto magaalada waana ka xaroonaa guur ayuu soo bandhigaya waana aqbalaysaa magaalada kuheelkeedana sidaas ayay kaga xaroonayaan saaxiibayaal halkaas ayaa uu taxanaheeni ku dhammaaday waxaa rajaynaya inaad ka hesheen fadlan haylo inaad like tiraa subscribe tiraa share tiraa commenti qurux badan aad ka bixiso nabaday.
gabadhan yar xaraabahi gangsterkii ugu weynaa magaalada yidun garanayn ayay iska xiranaysay intee police police iska dhigaysay mise markastuu isra waxu sheegna gabiisa way tahay qabta ayba feeraha kaga ciyaartaaba isaguna marka uu kulaan yahiidkii ayana gaaray xanuun ayuu dareemay markana waxa uu koornay aqoon baan ay ugu kaalaanay laakiin maxay kugu taala markasta meel ku qabta ama meel ku aragto waa iyadii feeraha uunba kaga ciyaaraysaaba gabiisaba ruux ayba ka dhigatayba daba saaxib beelseen iskula daawarna sida yar uga arsanaya soo qaada koobkaaga shaah ee diiran ama sharaabkaaga qabow kuna soo dhowow muuqaalka maanta.